عبرتان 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 برواخ قارني وحبرتان عبرتان وحبرتان عبرتان عبرتان برواخ قارني السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلانتي وعن او ونكسان داوديال وحد كسو دواتان برامج كسهانكا وحبرشده او تدباتكي بمرعد كداوتان تي في غشبيله ميزانات كدغيستان راديها شبيله مغالده مقدشو برامج كسهانكا وحبرشده تدباتكن وحين كسو قادن دونا برايت جراما انترناشونال سكول او سكول عالميه داوديال مادام سكول كبرايت جراما انترناشونال سكول oo todobaadkan barnaamijka sahanka waxbarashada aynu ku soo qaadanayna ayaan wali ku guda jirnaa inaan idin soo gudbino barnaamijka sahanka waxbarashada waa barnaamij loogu talagalay TV-ga Shabeelle iyo raadiyaha Shabeelle iyo ka baxa waxana loogu talagalay inaad la jaan qaadaan qaabka ay u shaqeeyaan iskuulada iyo sidoo kale iskuul walba waxa uu kaga duwan yahay iskuulada kale iskuulka Bright Gram International School oo qayb xanaana caruur ah iyo sidoo kale qayb dugsi dhexe iyo qayb dugsi sare maadaama uu leeyahay qaybta hadda aynu ku sugannahay markale waa qaybta dugsiga dhexe ardayda iskuulka luqadda English-ka iyo sidoo kale luqadda Carabiga waa ay ku baxaan daraasadka taasoo ay ka dhigan tahay in ardayda luqadda English-kana ay ku hadli karaan Carabiguna ay ku hadli karaan iyadoo ay u dhirtay waliba in gelin waqti gaar ah la siiyo ardaydaasi inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka sidoo kale iskuulka Bright Grammar International School daawadayaal sidaad arkaysaan waxa uu qabtaa maalin walba barnaamijka maalinlaha ah ee loo yaqaan taabuurka kaasoo ardayda ay ku soo bandhigaan duruustii ay fasalada ku soo qaateen sida aad hadda daawanaysaan 1+1 2+2 4 2+2 4 How many days make a week? 7 days make a week. We what? Okay, so Maria my motherland. fasalkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah fasalada xanaanada caruurta waa da'yar daawadayaal sida aad daawanaysaan waxa lagu barbaariyay isla markaana si fudud cilmiga in ay ku bartaan ayay macallimiintoodu diyaar u leeyihiin hadda waxa ay ku diyaarsan yihiin mid ka mid ah fasalada xanaanada caruurta ee iskuulka Bright Gram International School maadaama fasalkan uu yahay fasal aad u da'yar xanaanada caruurtana loogu talagalay macallimiintu waxa ay ula falgalaan qaabka ugu wanaagsan ee ardaydu ay wax ku fahmi karaan waxa ay awood u leeyihiin caruurtan da'yarta ah inay akhriyaan Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale qaar ka mid ah adkaarta duco iyo sidoo kale ducooyin fara badan awood badanna ay u leeyihiin inay akhrin karaan Alhamdulillahi lati kasani hadha as-sawm Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka Allahu Rabbuna Muhammadun nabiyyuna al-islamu diyyuna al-kahfatu qiblatuna caruurtan waxa ay awood u leeyihiin inay akhriyaan Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale ducooyinka ducooyinkana waa kuwa lagu barbaariyay inay akhrin karaan daawadayaal sidoo kale caruurtan laba gelin ayay wax bartaan gelin waxa ay bartaan Qur'aanka Kariimka halka gelinka kalena maadiga la baro aad ayay u da'yar yihiin qaybta hadda aynu ku guda jirno waa xanaanada caruurta intaa kadib waxaan u soo dhaadhacnay qaybta dugsiga dhexe xilliga aan ku beeganahay ama aan barnaamijka sahanka waxbarashada ee TV-ga Shabeelle aad ka daawataan misana aad ka dhageysataan raadiyaha Shabeelle aynu ku soo booqanay Bright Gram International School waxaan ku aadnay xilli ay baranayeen ardayda Qur'aanka Kariimka fasalkan waa fasal ka mid ah fasalada Qur'aanka Kariimka ardaydu ay ku bartaan hadda macallinka waxa uu ardayda ka saxaya qaybta Qur'aanka Kariimka ee tajwiidka ardayduna waxa ay sidaasi la mid ah ay macallinka kaga daba aqrinayaan qaybta sixitaanka Qur'aanka Kariimka nala daawada يوم القيامة لا أقسم بيوم
inta kadib waxaan la kulanay mid ka mid ah ardayda iskuulka Bright Grammar International School oo tusaale wanaagsan u ah dhammaan ardayda wax ka barata halkan. Waxa lagu magacaabaa Khalid, waxa uu awood u leeyahay inuu aqriyo Qur'aanka Kariimka waliba cod halaasin inuu ku aqriyo, isla mar ahaantaana luqadda Englishkana waa uu ku hadli karaa. Balna la daawadaysna waxa uu ka mid yahay tusaalooyinka wanaagsan ee iskuulka Bright Grammar ardayda Soomaaliyeed ay u soo bandhigaan ee toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno barnaamijka sahanka waxbarashada. A'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا صدق الله العظيم. My name is Khalid Muhammad and I'm primary 4. I finished Quran in Bright Grammar International School. I have learned a lot. Thank you for listening. daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka sahanka waxbarashada toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Shabeelle aadna ka dhageysataan idaacadda Shabeelle. Markan waxaa halkan diyaar ku ah qaar ka mid ah ardayda oo luqadda Ingiliishka ku hadlaya si wanaagsan loo diyaariyey, maadaama iskuulka sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah macallimiinta ahdaafta ugu waaweyn ee iskuulkan ay u aasaaseen ay tahay in ardaydu marka ay ka baxayaan qaybta dugsiga dhexe ay awood u yeeshaan luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga inay ku hadli karaan. Qayb qayb ayaana idinku soo gudbinaynaa oo barnaamijka sahanka waxbarashada aad ku daawanaysaan, bal qaybtan nala daawada waa qayb ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Bright Grammar International School oo halkan ku soo bandhigaya luqadda Ingiliishka sida ay ugu hadli karaan macallimiintooduna ay ku barbaariyeen. Mumayaza, welcome to Bright Grammar International School. I've got a lot of goodies. We have a reception. Yeah! We mean kindergarten, all nursery, primary and secondary. Deen, we are Muslim and in everything Deen should be first. We have got a lot of good and loving teachers. We learn a lot at Bright Grammar. Somali language? Ha-bayo. Arabic and English, of course. At Bright Grammar International School, we create the difference. My name is Abdul Majid, a pupil from Bright Grammar International School. I'm in primary 5. Today we are going to talk about the respiratory system. What is respiration? Respiration is the process by which oxygen burns food in the body to produce energy. In our definition, we have talked about oxygen. And what is oxygen? Oxygen is a gas. You may ask yourself, where does this oxygen come from? This oxygen comes from the air. And what is air? Air is a mixture of gases. In our definition, we still have food. And what is food? Food is something good to eat or drink. In our definition, we also have energy. And what is energy? Energy is the ability to do work. For example, when I'm walking, I'm using energy. When I talk, I'm using energy. During respiration,
carbon dioxide and water are given off as waste products. And the formula is food plus oxygen. This is given off energy, carbon dioxide and water. The oxygen used in respiration is supplied to the body when we breathe in. When we breathe out, carbon dioxide and water in form of vapor are released out. What is breathing? Breathing is the taking in and out of air from the body. Breathing consists of two activities. That is to say, breathing in bracket inspiration, breathing out in bracket expiration. So this is a diagram of the respiratory system. During breathing in, air enters through the nostril, which is nasal cavity. Nasal cavity to the pharynx, to the trachea, to the bronchi, to the bronchus, up to the lungs. We have two lungs, which are left lung and right lung. And this is our diaphragm. So this is our demonstration of the breathing system. So this is our trachea, and this is our bronchi. And these two balloons are our lungs. So when we breathe in, the lungs expand. When we breathe out, the lungs relax. So when we breathe in oxygen. When we breathe out carbon dioxide. Breathing has two main functions. It supplies oxygen to the body during breathing in. Through expiration, carbon dioxide and water in form of vapor are removed from the body. In conclusion, the process of inspiration and expiration is known as respiration. Thank you for listening to me. Magayegu waa nafiso waxaan qaadayna heesta calanka qoloba calanke duwa ina qoloba calanke duwa ina inaga kaliga erka kalahe ana Hussein waxaan qadrim la nasiido bulshada baasan bulshada baasan waxaasto damaano waayna ko bilaawna bezinga ilaay kaleta baranayno tarbiyada toosan kaba galinteena waayna ko bilaawna jeedka mustaqinka kalin gennu jilee hadda ku jalmaano channa ku helena hikmada suuban axaadiiska habiibka hadayno xumayno xaalgu magaagi khayraadka dhulkeena qolada dhextaalo saano dhamaashno oo barano yeela dulle isticmaalka dawlad la'aanka oo baba dageena miyaana ka daarin ruhi istihaaya risqiya uraasha rabbi cabsadiisa raahilaaya soomaali sinaate sabguraate saahibayaalo usara istaaga shantatir islaamka sharafta diinteena ina u shahidno kama shakinayno sharcigeena toosan ina wadankeena ina wala doono saano dhamaashno hooyo awaarkeed hariyo habeenba aqabtid
intisa yar iyo weyn ba yarad wa ku barta binad wa elesin wabartaan barwaaqa gaarne wabartaan barwaaqa gaarne maadaama ardaydu ay ka diyaarsan yihiin maadiga iyo diiniga haddana asoo daawateen qaybta ingiliishka ardayda sida ay ugu hadli karaan bal markana la daawada ardaydu sida ay ugu diyaarsan yihiin diiniga waa qaar ka tirsan ardayda oo markala tusaale wanaagsan u ah sida loogu barbaariyay diinta islaamka bismillaahir rahmaanir rahiim wamaa anzalnaa alaa qawmihi min baadihi min jund min as-samaa'i wama kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun ya hasratan ala al-ibad ma yatihim mir rasulin illa kanu bihi yastazi'un awalam yaraw kam halakna qablahum min al-qurun annahum ilayhim la yarja'un wa in kullun lamma jami'un ladayna muhdarun wa ayatun lahum al-ardu al-maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu yaakulun waj'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha min al-uyun liyakulu min thamarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkurun سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلق منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لا ذلك تقدير العزيز العليم كم ورحمة الله وبركاته اسمي مريم انضممت إلى مدارس براد جراما انترناشنال سكولز قبل 6 أشهر لم أكن أستطع أن أتحدث باللغة الإنجليزية إلى العربية لكن الآن أقدر أن أتحدث بكل اللغتين بطلاقة مدارس براد جراما انترناشنال سكولز تستعمل أفضل التقل العلومية التي تجعلنا نفكر بشكل ممتاز سوف أدعو كل الناس الذين هم في الخارج هناك كي يأتوا مع أطفال إلى برايت دراما انترناشنال سكولز اسمي عبد الله محمد عمر عن أبي أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه متفق عليه شكرا لكم السلام عليكم اسمي راوية عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن الخطاب رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم داوديال تضبات كان برامج كسهانك وحبرشادة تي في كشبيلة أتكداواني سين أيا أنت أسكسو قبقبيننا وحبرامج كتضبات كان لقصو قادنا يي برايت جراما انترناشنال سكول أو سكول عالمية oo ardayda Soomaaliyeed qaabka waxbarashada iskuulada kale loo bari jiray qaab ka duwan halkan wax loogu baro sida aad daawateenba qayb diiniya iyo qayb maadiya ayuu iskuulku leeyahay ardayda iyagoo diiniga baranaya ay hadana awood u leeyihiin inay ku hadlaan luqadaha ingiliishka iyo carabiga todobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka sahanka waxbarashada iskuulka Bright Grammar International School ayaan ku soo qaadanaynaa inta todobaadka xiga aan ku kulmi doono nabadgelyo wabartaan barwaaqa gaarne wabartaan barwaaqa gaarne